qofka taajirka ayaa awooda inuu gato dooni uu ku soo damaashaado badda. Sidoo kale waxa uu awoodaa in uu gato diyaarad u khaas ah oo uu meeshuu doonayana uu ku aado. Laakiin maxaad ka leedihiin haddii aad aragtid qof dariskiina ah oo ku nool xaalad adag oo liidato, xagganna ah qof milyaneer ah? Waxaad dhahaysaan ma jiro qof sidaas ah, laakiin qisadani waa mid xaqiiqo ah oo kaa yaabini doonto. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Sidoo kale ha hilmaamin inaad furato gambaleelka si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena cusub. Didol Schrader waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah, waxaana ku adkayd labadiisa waalid in ay kaafiyaan nolosha ilmahooda afarta ah. Qoyska uu ka dhashay Didol waxa ay ku jireen xaalad adag oo dhaqaale darro ah. Markii uu bogay dugsiga hoose, waxa uu isweydiiyey waxa uu qabani doono, sababtoo ah labadiisa waalid ma aysan awoodin in ay ka sii bixiyaan lacagta dugsiga sare. Sidaas darteed, Didol waxa uu bilaabay in uu barto farsamada gacanta, gaar ahaan fundinimada. Kama uusan daahi jirin shaqadiisa si uu u barto maalin walba wax cusub. Waxa uu ku riyoon jiray sida ilmaha kaleba in uu helo kubad iyo sidoo kale baaskiil uu ku ciyaaro si uu riyooyinkiisa u xaqiijiyo. Waxa uu u shaqayn jiray si dhab ah. Markii uu weynaaday ma uusan awoodin in uu guursado, sababtoo ah waxba ma uusan haysanin. Waxa uu watay gaari qadiimi ah, midkaasi oo uu magaalada ku dhex wareegi jiray si uu dadka qashinka uga qaado, waxaana ka soo geli jiray lacag aan badnayn maalintii. Sidaas darteed ma uusan awoodin inuu dego guri qaali ah. Laakiin nasiib wanaag, Didol waxa uu dhaxlay lacag fara badan oo ayeydiis ay ka dhimatay, laakiin ma uusan isticmaalin lacagtii oo waa uu iska dhigtay isaga oo u dhigtay arrin kale. Waxa uuna u tegay saaxiibkiis Nelson si uu ula tashto, isaga oo u sheegay lacagta uu helay in uu la rabo in uu ku saacideeyo carruurta aan awoodin in ay iska bixiyaan lacagta waxbarashada. Nelson waa uu ku waafaqay ra'yiga saaxiibkiis. Didol Schrader waxa uu iska sii watay noloshiisa caadiga ahayd ee harjadka. Laakiin markii uu dhintay, Didol isbuuc kadib waxa uu bilaabay Nelson in uu fuliyo dardaarankii saaxiibkiis. Nelson markii uu bilaabay in uu fuliyo dardaarankii saaxiibkiis waxa uu helay lacag 3 milyan oo dollar ah in uu ka tagay ama ka dhintay saaxiibkiis. Lacagtani ma aysan ahayn dhaxal oo keliya, ee in badan oo ka mid ah waxa ay ahayd lacagtii uu aruurin jiray inta uu noolaa. Waxa uu awooday inuu ku qabsado waxyaalo naftiisa u wanaagsan, sida inuu iskaga damaashaado oo uu meeshuu doono dalxiis u aado. Laakiin waxa uu goostay in uu ku fuliyo waxaasi wax ka fiican. Ugu dambayntii waa uu ku guulaystay riyooyinkiisii, waxa ayna ahayd lacagtaasi mid ku filan boqolaal carruur ah oo aan haysanin waxa ay iskaga bixiyaan lacagta waxbarashada. Arrinkaas waxa uu farxad geliyey carruur badan oo aan haysanin waxa ay iskaga bixiyaan waxbarashada. Gabadhan oo ka mid ahayd dadkii ka faa'iidaystay lacagtani oo lagu magacaabo Kong waxa ay tiri, ma sheegi karo dareenkayga markii aan maqlay in laga bixinayo lacagta waxbarashada, sababtoo ah labadeeda waalid ma aysan awoodin in ay iga bixiyaan lacagta jaamacadda. Sidaas darteed waxa ay sheegtay in ay isku sii diyaarinaysay in ay iskaga tagto waxbarashada oo ay bilowdo shaqo. Didol waxa uu jeclaa in ay carruurta wada helaan waxbarasho, sababtoo ah ninkani waxa uu ogyahay ahmiyadda ay u leedahay middaasi carruurta. Markii uu dhintay kadib, ninkani ayaa noqday nin caan ah. Maantana waxa uu noqday nin lagu daydo, gaar ahaan dadkii taajiriinta ahaa ee la degnaa, iyagoona bilaabay mu'asasaad khayri ah oo lagu garab istaagayo carruurta aan haysanin waxa ay iskaga bixiyaan fiiska waxbarashada. Dadka maanta jooga ayaa sameeyay shaqooyin khayri ah, iyagoona intaasi kadib helo caanimo baahsan. Laakiin ninkani waa uu dhintay isagoon la aqaanin. Dhimashadiisa kadibna waxa uu noqday qof caan ah. Asxaabta, inala wadaaga ra'yigeena, sidee u aragtaan qisada ninkani? Ma la heli dad badan oo diyaar u ah in ay sameeyaan waxa uu sameeyey ninkani?